waxa maanta xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre lagu qabtay ololaha ballaaran ee hooyo u heelay qarankaaga ololahan oo ahaa mid si wadajir ah ay isaga kaashadeen wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir iyo ololaha u heelay hooyo qarankaaga ayaa waxa diirada lagu saarayay doorka haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaadan lahaayeen sidii looga hortagi lahaa dagaal beeleedyada dalka ka dhaca sidii loo xoojin lahaa difaaca qarnimada Soomaaliyeed iyo qaabkii garab istaag buuxa loogu muujin lahaa ciidamada qalabka sida ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab ololahan ballaaran ayaa waxa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasiir ka tirsan xukuumadda danqaran gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiyaal degmo ururka haweenka qaranka dadyo ka kala socday 20 degmo ee gobolka Banaadir bahda fanka iyo marti sharaf kale oo ololahan lagu casuumay Aamin Axmed Samatar oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ololahan ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in hooyooyinka iyo dhalinyarada ay ka qayb qaataan dib u dhiska difaaca dalka waxayna ka qaybgalayaashu ku boorisay inay isugu tagaan taageerida ciidamada qalabka sida si loo helo nabad waarta qaran waa hawl qof walba muwaadin Soomaaliyeed ay ku tahay waajib inuu ka qayb qaato marka ma aha nimanteedana gabdhaha Soomaaliyeed ah wada leh ma laha qof iyo laba ma laha marka gabdhaha waxaan halkan aan si xushmad leh ugu gudbinayaa hawsha waa wada leenahay ma kala xigno ayaan u kala dawamarin aan u kala horumarno wixii lagu xamin jirnaa iska dayin insha Allah bidmilaal kariim inaan maartay anaga laftigeen aan kala socono dowlka haweenka dhalinyarada wacyigelinta shacabka ku nool goobaha lagu xoreeyay qolyaha nabadidka ah iyo qareemida inay helaan adeegyada aasaasiga ah in loo istaago dadkii 15 sano haystay ee hadda la xoreeyay inay helaan waxbarasho inay helaan caafimaad inay helaan wax walba ay u baahan yihiin taasna waxay u go'daan madaxda goobta fadhiisa iyo madaxda dalka ugu sareysa haweenkan waxaan rajaynayaa iyagana inay u noqdaan aasaaskii iyo badalii dadka furi lahaa qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ololahan ayaa kelmado kooban goobta ka jeediyay hooyo ugu heeli qaranka kaliya ma aha hal ku dhagiyo badana halkan ku qoran oo ah qaabkii difaaca waddankeena ee shisheeyuhu soo hujumay looga hortagi lahaa qaabkii arrimaha qabiilkeena daashaday looga hortagi lahaa iyo sidii aan qarannimo taam ah ku gaari lahayn haddaan nahay annagu haweenka Soomaaliyeed kuwa ku jira siyaasadda civil society-ga haweenka gobolka Banaadir haweenka ciidamada iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed waxaanu u kacnay inaanu garab istaagno dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Professor Xata Sheekh Maxamuud waxaanu ku garab istaagaynaa annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ah halbowlihii dalka oo hooyo ah waddanka afka lagaga hadlo waxa la yidhaah afka hooyo hooyo waa barbaariya waa kobciya waa koriya waa heeliya dhib kastoo dhacaanayadu ku dhaca waxaana rajaynayaa gabdhaheena Soomaaliyeed ee deegaanada qabiiladu ay ku dagaalamayaan ama dagaal beeleedyadu ay ka jiraan ama xurgufta kale ay ka jiraan in ay arintaasi ka waantoobaan haddii wiil uu dhinto waxa uu dhibaayo waa hooyo ayada ayaa wiilkeedu u yahay haddii ninkeedii uu dhintana ayada ayaa asay qaadayso ilmo agoon ay sugeysaa haddii walaalkeed uu dhintana ayada ayaa ku garabla oo maanta maxaa la yiraahdaa gabar aan wiilo dhalanin aad bay u xanuun badan tahay marka waxaa rajaynayaa in aan wiilasheena dhorno oo annaga darteen aysan ayaguna hadalada xanafta leh isku marmarineyno aysan dabkaasi ayagana ay ciilkaambiskaasi aysan u sii gelin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale iyo wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa haweenka Soomaaliyeed uga mahadciyay doorka ay ka qaateen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyagoona tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay laf-dhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed meesha waxaa noogu qoran waxyaabo fara badan oo hooyo u heeli qaranka hooyooyinkii waa heeliyeen waa dadaaleen waqtigooday bixiyeen jeebkooday wax ka bixiyeen waqti kastay soo taagan yihiin marka waxaan rabnaa intaas in lamid a dhalinyaradu ay ugu inay qaataan doorkooda waxaa soo haray qabyaaladda wax la yidhaahdo ee maantana saamaysay shalananna saamaysay ayaa maarto aartay
marka baasha qabyaalada la yiraahdo aan ka fojignaano rasuulkeena alayhi salaatu wasalaamna waa nooga digay maanta annagoo khawaarij ay dagaal ula jirto waan ognahay in gacmo dambe laga soo abaabulay ee nagula dhex sameeyey aan u jeedno ognahay haddana maanta in baddayna lagu soo cadgudbo dowladda Itoobiya oon diriska ahaynay oo intaa weligeen baan diriska ahaa jirnay maalin kasta waxaa la talaal samayn jirtay maanta haddana baddayna inay iibsata rabto ay qaadato ay rabto waa dareemi kartiin culayska meesha uu nagahay ama uu ka imaanayo waxaan leeyahay wasaaraddu waxay daraasad bal ka samayn doontaa qoyska soomaaliyeed muxuu ka kooban yahay intuu ka kooban yahay waa naqaanaa dhallinyaro anigu yaan u aqoonsanaya haddaan wasiirkii qoyska iyo arrimaha xuquulislaamka ahay waxaan u aqoonsan doonaa dhallinyaro inta iska bulada laakiin qoyskii inta kale aabbe iyo hooyo waay marka hadda waxaynu odhanaa hooyo u hiili qarankaaga ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaan cali yuusuf cali xoosh ayaa munaasabadda soo xiray hooyo u hiili qaranka barnaamijka ah horta hooyo labama farayo hiil qaran weligeed bay u taagnay oo ilaa iyo markay ilmo ababinaysay ilaa iyo intay ka dambaysay hooyo waa taagnayd haddana muxuu ahaa anigu munaasabadahan ay leeyihiin xataa tan meesha lagu waxeeyo taakulada qallalan ma waan imid waa idinku bogaadinayaa doorkiinna dhinac kastaba ah marka doorkiina waa idinku ammaanayaa ana soomaali shabelle tv muqdisho isbitaalka alcaasima ayaa usoo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 150 dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima